waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay. Inta kaleeto oo daharsanna xawli bay ku socotaa inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland, waxay 46 kursi oo ay lahayd way soo dhammaayeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe, iyagana way soo dhammaatay 26-kii. Goobaha koowaad oo dhan inta badan hawshu way ka socotaa waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato, rajaynaynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye, waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen 3 kursi oo kala ah 154 iyo 103 iyo 86. Kuraastaas oo habraaceedu u khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horreysana waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin inay dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54 aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aada baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan beejajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo beejkii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro isaga oo aan wax dhibaata aanu qabin. Hadda kadibna laga raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Thank you.